بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناسن هل كان وكاينن قودبده وركه صباح حد كمقلي دونتان وها كميدا dagaal geystay khasaare isugu jira dhimashada dhaawaca u dhaxay laba milishiye beeleed oo ka dhacay gobolka Shabeelada Hoose maamulka heer Shabeelle oo soo gudbiyay xubnaha ku metelaya gudiga doorashooyinka ee heer federaal gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka oo si kulul u eedeysay madaxda maamul goboleedyada dalka ciidamada Jubaland oo weerar ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay miilooyin ku aasayeen duleedka magaalada Kismaayo iyo dawladda Faransiiska oo yeertay safiirkeeda u jooga dalka Turkiga. Waa subaxnimo ahad ah 25ka bisha 10aad ee Oktoobar sanadka 2020ka. Cali Ibrahim Cabdullaahi Cali Suhayfa ayaa warkeena soo saaray. Burhaan Diini Faarax ayaa la diyaar. Waa maasanta Shams Xasan Haaroon. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Subax wanaagsan dhageystayaal. Ku soo dhawaada warkii ofitsan. Ayna ku bilownay dagaal geystay qasaare isugu jira dhimashada dhaawac ayaa lagu soo warramayaa in laba milishiye beeleed uu ku dhaxmaray deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose. Dagaalkan oo Ahmed u dhixiyay laba milishiye beeleed ayaa waxa uu ka dhacay xalay deegaanka Yaqbir weyn ee gobolkan Shabeelada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu socday muddo saacado ah taas oo qalqal ku beertay dadka deegaanka. Inta la xaqiijiyay waxa dagaalkan ku dhintay ilaa laba ruux halka afar kalena dhaawac uu ka soo gaaray oo laga deerinayo laba kamid ah lana soo cararay isbitaalada degmada Walaweyn ee Shabeelada Hoose. Dhammaan dhimashada iyo dhaawaca ayaa la soo sheegaya in ay markaasi tahay dhinacyadii dagaalamayay aanay sii jirin dadka deegaanka wax khasaara uu ka soo gaaray balse walwalkeeda ay muujinayaan dagaalkan. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale maleeshiyaad ka tirsan ciidamada Macaawisleyda iyo Al-Shabaab halkaas ay ku dagaalameen taas oo la warinayo in ay suurtagal ay tahay in ay lug ku leedahay maadaama ay deegaanka ka fogeen Al-Shabaab halkaas oo maalmihii dambe la sheegayay in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadeen balse dadka deegaanka ayaa ku waramaya in xalay dagaalkii dhacay uu u dhaxeeyay laba maleeshiye beeleed oo ku wada nool deegaanka Yaqbir weyne. Si kastoo ay amurto haataba waxaa saaki degan xaaladda guud ee deegaankaasi marka laga soo tago cabsi ay qabaan dadka shacabka ah ee ku nool deegaankaasi. Maahan markii u horeysay dagaal caynkan oo kale uu ka dhaco deegaanada gobolka gaar ahaan deegaanka Yaqbir weyne. Iminkana Jubaland, ciidamada ammaanka maamulka Jubaland ayaa weerar waxay ku qaadeen meel fariisan oo ah xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in miinooyin ay ku aasayeen magaalada Kismaayo dhinaceeda duleedka ah. Ciidamada Jubaland ayaa waxa ay howlgalmiina baaris ay ka wadeen inta u dhaxaysa deegaanada Gosha iyo magaalada Kismaayo iyadoona kadib halkaasi ay kala kulmeen dagaal culus oo saacado badan qaatay kaasi oo dhex maray ciidamada Jubaland iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Goob joogayaal ayaa keenay u sheegay in dagaalka uu ka dhashay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn qasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxa ay sheegeen in weerarka ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab isla markaana miinooyin badan ay ka saareen wadada isku xirta deegaanada Gosha iyo weliba magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose. Sidoo kale saraakiisha ciidamada Jubaland waxa ay sheegeen in ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo miinooyin halkaasi ku aasayay. Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyay aynu ka helino deegaanadaasi ayaa xilligan waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay saaka sidoo kale baaritaano kala duwan ay ka wadaan wadada xiriirsa deegaanada kale ah Buule Guduud ilaa iyo weliba Araare oo inta badan halkaasi ay sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay miinooyin badan ku aasaan halkaasi waxaana inta badan isticmaala gawaarida ciidamada dowlad goboleedka Jubaland oo isaga kala goosha wadooyinka xiriiriya deegaanada Gosha iyo weliba magaalada Kismaayo. Hase yeeshee waxaa saaka sidoo kale ah hakad ku jira gawaarida qudaarta ka keenaya deegaanadaasi waxaana markaa inta badan xilligan ay ciidamada Jubaland gaar ahaan saraakiisha hoggaaminaysa baaritaankaasi ay xaqiijiyeen in ay sidoo kale baaritaano kala duwan ay ka wadaan gaadiidka markaasi ka baxa iyo kuwa soo galaya deegaanada Gosha waxaana markaa ay sheegeen in looga gol leeyahay si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee deegaanadaasi oo muddooyinkii aynu soo dhaafnay ay ka dhacayeen falal lidi ku ah ammaanka.
dhinaca kale waxaa markaasi asaaka la filay in deegaanadaasi ay gaaraan saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubaland oo lagu wado in ay ka ambabaxaan gudaha magaalada Kismaayo waxa ayna markaas qiimeyn guud ay ku soo sameyn doonaan talisiyada ay ciidamada Jubaland ay ku leeyihiin deegaanada gosho waxaana markaas xilligan jira diyaar garow aguluf oo dagaal oo ay markaasi saraakiishu sheegeen in lagu qaadi doono xarumaha ay dagaalamayaasha Al-Shabaabka ku sugan yihiin deegaanada gobolka Jubada Hoose Jubaland ayaa inta badan waxa ay markaasi sheegtaa in ay qaadi doonto dagaal ka dhanahi Al-Shabaab oo markaasi lagu qabsanayo deegaanada ay xilligan kaga sugan yihiin Jubaland waxaana markaasi marar badan hakad uu ku yimid aguluf dagaal oo ka dhanaa Al-Shabaab oo ay Jubaland qorsheynaysay in ay kula wareegto deegaanadaasi iyadoo wadanku u diyaar garoobayo doorasho la soo dooranayo madaxda beddeli lahayd madaxda hadda shaqeysa ayaa isla markaana maamul goboleedka dalka ka jira ay soo diyaarinayaan xubnihii gudiga doorashada uga qayb noqon lahaa ayaa maamulka Hirshabeelle waxay soo gudbiyeen xubno ku matalaya gudiga doorashooyinka heer federaal war qoraalaha oo ka soo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare ayaa lagu sheegay madaxweynaha Hirshabeelle uu soo gudbiyay xubnaha ku matali doona gudiga doorashooyinkii gudiga xalinta khilaafaadka madaxweynaha Hirshabeelle ayaa sheegay in markii uu arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle qodobkiisa 11aad farqadiisa 1aad iyo 9aad markii uu dib u eegay heshiiska siyaasadeed ee dhexmaray dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ee lagu saxiixay Muqdisho 17kii September baarlamaanka federaalkuna ay ansixiyeen 20kii September markii uu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay gudato dowrka ay ku leedahay doorashooyinka 2020-2021 iyo in doorashooyinka ay ku dhacaan waqtigeeda dibna u milicsaday dadaalkii loo maray arintaasi sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynaha Hirshabeelle in markii uu ku qancay talooyinka ay soo jeediyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in uu magacaabay xubnaha ku matali doona gudiga doorashooyinkii gudiga xalinta khilaafaadka afarta xubnood ee Hirshabeelle ku matali doonta gudiyada doorashooyinkii xalinta khilaafaadka ayaa kala ah Cabdinaasir Maxamed Guuleed Maxamed Maxamuud Cadow Farxiye Xasan Cismaan Liban Cismaan Nuur horey maamulada Jubaland iyo Puntland iyo Galmudug ayaa horey u soo gudbiyay xubnaha ku matali doona gudiyada doorashooyinkii xalinta khilaafaadka dhinaca kalena gudoomiyaha gudiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xalime Ismaaciil Ibraahim Xalime Yare ayaa waxa ay si kulul ugu eedeysay ama eed uu dusha uga saartay madaxda maamul goboleedka dalka ka jira gudoomiyaha gudiga madax banaan ee doorashooyinka qaranka Xalime Ismaaciil Ibraahim Xalime Yare ayaa xadgudub ku tilmaamtay heshiiskii hore ay u gaareen madaxda dowladda Soomaaliya ay ku maamul goboleedyada ay ku aadan gudiyada ay soo magacaabeen inta badan dowlad goboleedyada dalka ka jira Xalime Yare ayaa qoraal ay soo dhigtay bartada Twitterka waxay ku sheegtay in maamul goboleedyada markii laga reebo Puntland aysan wax weyn ku soo darin gudiyada ay soo magacaabeen sidoo kale ra'iisul wasaare Roble oo xukuumadiisa ay u xilsaaran tahay howlaha doorashooyinka ayay ka dalbatay inuu wax ka qabto arrintaas oo ay ku tilmaamtay xadgudub ka dhanaa heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedada ka jira ay ku gaarin magaalada Muqdisho mudane ra'iisul wasaare waa wax laga xumaado marka laga reebo Puntland inta kale ee madaxda maamul goboleedada ay ka reebeen gudiyada ay soo magacaabeen haween tani waxay xad gudub ku tahay mabaadiida heshiiska hoggaamiyasha ay ku gaarin magaalada Muqdisho ayay qoraalkeeda ku tiri Xalime Yare hadalkan ayaa imaanaya kadib markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble mar uu shalay ka hor hadlay golaha shacabku ka dhawaajiyay in gudi walba ee la soo magacaabayo lagu daro haweenka Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo qandadooda ugu dambeyntiina dowladda Faransiiska ayaa si wadatasha ah ugu yaratay safiirkeeda u fadhiyay dalka Turkiga kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu hadal xaraf leh uu ku wareeray dhigiisa dalka Faransiiska Emmanuel Macron Erdogan oo la hadlayay xubno ka tirsan xisbiga AK Party uu ka tirsan yahay ayaa waxa uu sheegay in Macron uu u baahan yahay in baaritaan ka maskaxda ah lagu sameeyo kadib markii hoggaamiyahaasi Faransiiska uu gacan bir ah u sheegay inuu ku qabanayo dadka muslimiinta ah isla markaana xaq jir uu ku tilmaamay dhowr marna Islaamku uu gafay madaxweyne Macron oo ka falceliyay dalka macalinka taariikhdiga jiray oo qoorta laga jaray kadib markii uu soo bandhigay sawirro uu ku tilmaamayay suubanaheena Maxamed Naxariis ee nabadgelyo korkiisa ahaatee ayaa waxa uu macad wacad ku maray inuusan joojin doonin sawirada noocaas arrintaasna wuxuu ku tilmaamay xorriyadda qowl mas-uul hadle Faransiiska ayaa sheegay in Erdogan uu dhaqmay si aan la aqbali karin oo xushmad darro ah labada hoggaamiye dalalkoodu waxay ku wada tirsan yihiin ururka gaashaanboorto NATO muddooyinkii dambana si kulul ayay isugu jawaabeen waliba madaxweyne Erdogan wuxuu si adag ugu jawaabayay marka Macron uu gafo Islaamka